어떻게 이거 나와라 비안 너 왜 비안 가서 술을 갈라 그러거나 어떻게 해 비안 아니야 아니야 왜 내가 누구를 괜히 이렇게 해 내니까 이게 되게 와 와를 바꿨다 이 감사해 뭐 그러면 니가 할까 갈아 일로 누구 사와서 발라오디 티레 데 이네 알라 뚝 밤바 내가 오고 있었네 할로 이거 오른 거랑 하다이사 fiicanta xaaladada ka waran la soo qaraac maayo miya ariya hasan ariya hasan warwar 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 khayriga alhamdulillah ma sha Allah haa war maxaa ku jiray waxaan awistay waxaan iyo barkimada in joog gustahan iyo alaabtan istibista wax war qolki xumaayeen ku jira laga soo horiyay kirada haa lama hayo meel baad dhigta barkintii soo qa fresh ku aan ka yimo aan qaadi kiri way walaal ma herbad la joog timmay hada qol reerka qol kulay soo reerka wada qeyla noqday reerka wada qeyla noqday haa guri kiraabaan walaal qol baan u baahanahay qol haa war qol wad helaysaa haa tig yar iyo waxba la kareystaayo alaabtaada lagu qaataayo xaafad kale lagu geystaa imey waxaan si sidana bas sidana wax lagaaga kireenaya aad waxa go dhisiitaa warseen waa sharaf dhace in sharafta Allah ino ilaaliyo halkan waxaan ku hayaa heer cusub oo imkay saroostay sax oo guri cusubna ku jira waa gad een heerka qolba ka banaa oo busan ogoma baahneynaa sitee war waxba ogoma baahnide een la waxaaga la sitee haa waxaan ku hayaa qol subaga baan ku jiraa saan nuurayo heer yar cusub saan gunaa nuurayo waya arumad miy dhalay maya war hadaaba walaal walaal wani u qey heer halkan shan dhalaga shan tabi ku soo dareeriyan qol kula jiray hada waa shan taba wariya mid kale gabadhood waxaan kula yaab heerka kale imkaaga soo cararay halka hortay waa foorsan jidkaagu bakeerinta horteeda dhig war waxay doonaa foorastaan waxay qolkaad geeyneysa Soomaa walaal ayayna mar imkan ku geeyay heerku arrumiyo ma hadduu la aroosay heerku oo guriga qolbay kireenaya qolbay kireenaya waana guriguna waa bro biyo way ku jiraan laydhku waa ku jiraa wax kasta waa ku jiraa maanku warina mar aanu biyo ma baahan bar suuligaagu macal qolka agtiisa waa wayan way staamay qaad war ma maqlaysa ah gurigu markaa waa ka guriga ilaahay balcada siiyay boqcada ku fadhiyo wayan garaa barilla baa wada degimaaye muu baa kan soo gaana aad u qaraad ar yusuf ha walaal li waran walaal li waran wallahi maxaa aniga reerid istaad u daasay war ninkan walaal qol kiraa ma baahanay dib ata malahay aan baa saasan markii roogan xuninka wani yaraan saaxib aan jiraan iskaran inaan magaraysan haafad halkan uu la deganaa ma aysa la yaab dad tan way ku shubad muddo ku sarruu may haafada ku tiraa laabtaadi haafad baa soo yiriyo qolbu ka kiraa may qeyla ku soo qeyliyano dib tan uu soo ninkan uu ka soo arar guriga ka soo socdo alaabtiisu bugar way soo ba yimaad qol si sheedan raba war kowdi guriga walaal wadigii guriga soo kareen qolka markii hore adaanay dirin ninkana nin heeriyadiisan wanaaskeegan waa nin asxaabta wax ka garanayo oo raganimada waa saxdii walaal walaal dhigays wabaliga baa laga kireeyay qol heerku shan carruur ay dhalay shan taban markan saacaga dhayanay ku soo rawaxiyaan qeylan ka soo carar ninkana almudin qeylan ka dadka lagu soo qabay laabti demey qeylan ka soo carar waa la waxa bay isma ninkana qeylan uu ka yimid qeyladana adigu ma doonin wadigiiri qeylaan uma rabo isaga markaa qeylada ka mudaharaad mudaharaad buu qeyladan ka yahayba marka waxa weeyaan ninkan gonin aan isku ninka qol kiraa buu doonayaa haa qol kiraa buu baahan yahay marka amar waxa qol baan rabaa kaliye haa waa kaliye waa solana kaada ka mas'uuliyad ana ka maran maayo ninka farxaan oo dhalay ka yahay war mas'uuliyadii sana qaadayn iyo Soomaad garan anagu reer iyo waxaan nahay buu cusub war ogow Soomaad garan reer bashiyo buuq iyo qeyla iyo waxa uma baahan isa wax war ninkan maxaa ruux maayo ku jira ay qolka walaal maayo garirti war walaal maayo qolka ee qolka rabaa war maxaan sanayaa dikan war maxaan san may walaal gariir tuulay ninkani gariirta duulay dhaqtarada maxaad ku qabtay weydar ma dhaqtay may qolba raba walaal kiraa idinka si jeeda isagoo miiga jooga ninkan waxba ku dhacay isagoo miiga jooga buu een dameer buu buud la dhacay iyo gudin dabatan ninkan saasa dabaabadeed dameerta ay xalin tiiba yar ay soo galay dameerta aadi ay laadka sawiranaysi intii bay kaga dhigtay marka waxa aan digan baa ka masuul ana ka masuul kan caasan qaxay hadan garow waxaan iyo qol idinka si Baarna dalab. Baarna mari. Ah. Wa kan da qolkan garaas. So kan waa jeer ashada isii. Qolka way waa kuma. War ma maqlay? Gal gal qolka. Iyo shay ana si go. Caadi ah. Gal. War mi shidan aad iyo qas waa saani yar. Way ya idan ka digum ba kan. War ka mi soo wadi ka yimaa. Ay. Ma hay soo noo wadi ka lamaysan. Ma hay kuma tan okay. الله ينعم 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 ال
يا قبا
ودي فريش من على لنس سن ما تقلنا مر فريش قال لك صفه فريش لين فريش واحد بهري قال اوري انا مر واي والله فريش كي ما قال نمرني قال لك قبل دو قوي صعوبه وحنا نور نفس